shirkan yahay maanta wax garadka iyo uqaasha ka soo jeeda gobolada Maroodi Jeex Saaxil iyo Gabeeli ay la yeesheen wax garadka iyo uqaasha gobolka Sool ayaa daarna sidii ay codkooda u siin lahaayeen xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye isla mar ahaantaasina uu ka sharaxay yahay Mujahid Muuse Biixi Cabdi waxana goorreyntii kulankani ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii ka soo qayb galay shirkaasi waxayna yiraahdeen su'aalaha waxa tiraa fatahad dadka wax salaala yeed hadalkii horta heer Sool wuxuu ku yahay hadalka caaqilka nuxurkii soorta waa inta laakiin waxa aad naga doonaysaan waa naga helaysaan ku talagala oo waa haqabsiye heer ay tahay anagu horta midna dulmayno kuwaana dulmayno idinkana wax gaara idinka dhigi mayno laakiin salaadiin ahaan iyo heer ahaan iyo sharaf ahaan way idinku soo dhaweeyeen laakiin baasho ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi nina dhuuru kugu dhaadhacin nadaasu kugu dhegan dalashina kuwa kala xisaan ugu faraxsannahay warbixintiina waa ugu faraxsannahay wax isku xidhka iyo wax wadaqabsiga iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas aad daba dhigteen aateeda waa u soconnay annaguna arrintaa waanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa si midgale baan u soo dhaweynaynaa waanu idinka ajiibnay wixii uun hadda intaa ka dambeeyaana waxa weeye waa un shaqo iyo dee howlaha iyo barnaamijka aad iyo aad baan codsigiinnii aad codsateen waad leedihiin in laydinka aqbalo kama liidanayno habar jeclo aan tusii raftee kama liidanayno horta inkastoo aad siiseen markii hore oo abaal aad ku lahaydeen ka liidan mayno aan kaftada halka dhigtaan oo laydin la wadaago hadda diyaaru tihiin iyo haddii ay idin waajibaadka ka dhacdaanba maanta waa laydin la eegay boqolkiiba boqol baanu idinku soo dhaweyn baa berigii doorashadii inciga sidii isaga aanu guddoomiyaha ugu filaynay inuu noqon ayaa qeyba wuxuu keenay qeyba inciga markii dambe haddana axmed wuu dhisay inciyaal buu dhisay markuu yidhi dhisa baan weydiin waxaan ku war ninkan waa ninkii shalay ku riday maxaad u dhisaysaa wuxuu dhamay ninka wanaag u dhisi maayo waxaan isleyay baasha galbeed ha kaa xigto baasha dowladnimadii galbeed ha kaa xigto codsi baad naga codsateen waxbaad noola timaadeen waxaanu ku bishaareen horta codka waynu siinana waa idin siinana gaalkaa ka hadashay iyo salaadiintii waad maqlaysay suldaanku wuxuu yidhi cod baan idinka doonayna rulbahanta iyo fuqashinina waxay yidhaahdeen codkii waanu idin siinay aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa inkastoo garaada kale joogaan dee maanta magaraadasaa ugu weynaa dee hadalkaa qabiilku isku raacay dee ka hor imaan waayo waa ku raacay rulbahante garaadada iyo fiqishinni iyo beesha fiqishinni waxaanu idinka aqbalnay oo aanu guddoomaynaa duco weyna idin soo gudbinaynaa mar haddaad codsiga iyagii naga aqbasheen walaalayaal aanu maanta u ahayn ergada tabantaabada ah ee dhisitaanka musharaxa Muuse Biixi Cabdi musharaxa madaxweynenimo xisbiga kulmiye waxariir Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.